kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna uu door ka roon TDF oo markii ugu horeysay qiratay jabkii ka soo gaaray dagaalkii dhawaanahan socday dagaal laba jiha ah oo ka socdo deegaanka Anfarta warbaahinta Itoobiya oo si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan kiiska badda. Wasiirka Gaashaan Digga ee Itoobiya ayaa waxa uu bilaabay shaqadii loo igmaday oo ahaa baabi'inta TPLF. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Afayeenka TDF-ta Gidaaju Riida ayaa waxa markii ugu horeysay uu qirtay in lagu jabiyay dagaalkii maalmahani socday kuwaasi oo ciidamada Huwanta iyo kuwa TDF-ta u dhexeeyay. Gidaaju ayaa waxa uu aad uga calaacalay in dowladda Itoobiya ay ciriiriyo dhulba ay ka duqeyneyso. Duqeymaha cirka iyo dhulka ee dhawaanaha lagu waday ayaa waxa ay keentay in lagu burburiyo dhufeysyadii ay ku jireen TDF-ta, inkasta oo dhufeysyadii halkii ay kaga jireen weli aan laga durjinin. Waxa uu yiri dowladda Itoobiya waxa ay noo adeegsanaysaa hubkii u dambeeyey. Gantaale casri ah ayaana lagu garaacayaa ciidamada, weliba diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee droneska loo yaqaano ayaa habeen iyo maalin na duqeynayo. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa sheegashadii ugu horreysay ee TDF-ta oo ay sheegato in dagaalkii ay maalmahani sheeganayeen inay ka gaareen guulo aad u waaweyn, in ay kala kulmeen jabhad aad u xoogan. Militariga Itoobiya ayaa maalmahani waxa ay dib u bilaabeen duqeymaha dhanka cirka ah, kaasi oo iskaga caabinayaan TDF-ta oo maalmihii u dambeeyey la arkayay in ay ku soo daadgureynayso ciidam aad u fara badan, kuwaasi oo ka dhanka ah dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya. Tigreega oo ciidama wata gaadiidka Gaashaaman ku sii qulqulayo gudaha deegaanka Anfarta oo ay ka socdaan dagaalo culculus. Dagaalada ayaa ka socda laba jiho gudaha deegaanka Anfarta. Dhanka ciidamada militariga iyo ciidamada Huwanta ah ayaa iyaguna sidoo kale ciidamo tiro badan ku soo daad gureynayo furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa inta badan waxa ay kala sheeganayaan guulo inay kala gaareen, balse ma jirto warbaahin madax bannaan oo arrimahan xaqiijin karta. Dagaalka ka socda dhulka Anfarta ayaa maalmahani sii xoogeysanayay iyada oo TDF-ta dagaalka ay u soo wareejiyeen dhanka Anfarta, halkaasi oo ay doonayaan in ay ku maran habaabiyaan dowladda maadaama dhulkii ugu badnaa ee Anfarta gobolkoodii ay gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxa ay doonayaan in qaybo ka mid ah dhulka Anfarta in ay iyaga ay xukumaan, kadibna ay kula gorgortamaan dowladda Itoobiya ayna sheegato in dul aad u ballaaran ay gacanta ay ku hayaan. Dagaalkan ayaa dadka ku nool dhulka Anfarta ayaa in badan waxa ay ka cabanayeen ciidamadan ku soo qulqulaya deegaankooda, kuwaasi oo aan kala soo ceynin maatida iyo ciidamada intaba, balse qofkii ay soo gaaraana iska laynayo. Waxaa la arkayay guryo gubanayo, gabaaridii oo gubanayso, iyo weliba dhulkii hoodka ahaa oo wada qiiqaya. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo laga cabsi qabo mar kale in ay macluulihii ay ka dilaacdo deegaanka Anfarta, iyada oo horey loo ogaa in macluul ba'an ay ka jirtay dhulka Tigreega iyo weliba qaybo ka mid ah dhulka Axmarada. Wasiirka Gaashaan Digga ee Itoobiya oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega ayaa waxa uu bilaabay shaqadiisii, taasi oo ahayd inuu baabi'iyo dadka ama TDF-ta dagaalka kula jirto dowladda federaalka ee Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu horey u ahaa madaxweynihii uu magacaabay Abiy Axmed, kaasi oo ahaa kusime balse aan shaqadiisii aan qabsanin kadib markii ay TDF-ta ay dib ula wareegeen deegaanadaasi.
ninkani ayaa intii hadda la magacaabay waxa uu bilaabay in uu duqeymo ba'an u geysto ciidamada TDF ta erid dulna uu ka weeraro ciidama aad u fara badan oo military ah ayuu wali ku sii daad gureynayaa furimaha hore ee dagaalka kaasi oo uu doonayo in uu udud military uu ku muqooniyo xooga TDF ta balse arrimahani ayaa inta badan la saadaalin karin waxa ka iman doona maadaama dagaalka ka socdo halkaasi uu aad u culus yahay dagaal oo culus oo wali u dhaxayo ciidamada dawladda iyo quwanta iyo xooga tigreega ayaa hadda ka socdo deegaano badan oo ka tirsan gayenti iyo nawaaxiga debri iyo zibt dagaalada ayaa ah mid aad u culus labada dhinac ayaa inta badan waxa ay kala sheeganayaan guural hordhaca balse xooga tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen duulaan ay soo qaadeen ama ay soo qaadi rabeen ciidamada dawladda oo ay kula wareegi rabeen deegaanada ama ba degmada Dibri Zeyd Geshana ila iyo Mochi balse ciidamada tigreega ayaa sheegay inay si weyn ay iskaga difaaceen weeraradaasi dagaalada oo maalintii shalay ahayd dhowr jihada ka bilowday ayay militariga sheegeen inay dib u qabsadeen gobolka Tigreega arrimahan ayaa waxa ay noqonayaan kuwa iska khiyaali ah marka aad aragto qaabka ay warbaahinta ahmaaradu ay wax u tabinayso inta badan dhulka laga hadlayo ayaa waxa uu yahay dhulka ugu badan waxa iska leh waxa way waa dhulka canfarta waana halka ay dagaalada ugu badan yihiin ay ka socdaan dagaalada ayaa inta badan dhowr jihada ka kala socdo dagaal waxa uu ka socdaa aaga dhisay dagaalkana waxa uu ka socdaa Gondar wiliba Bahar Dar mid kale ayaa asaga laftiisa ayaa ka furmay oo isaga halkaasii ka socdo waa laba jiha oo iyagana dhanka canfarta ayaan iyagan hadda aan ka hadlaynay oo halkan aan ku sheegaynay balse dagaalka ayaa wali aan fari aan ka qodnayn iyadoo labada dhinac mid kastaba uu guulo uu ka sheeganayo inuu ka gaaray dagaalka warbaahinta dalka Ethiopia ayaa waxa ay bilowday in ay ka hadasho kiiska badda ee u dhaxeeyo Soomaaliya iyo Kenya maalmadii shalay ayay ahayd markii dawladda Kenya ay sheegtay in ay ka baxday maxkamadda caalamiga ee ICJ iyadoo waliba sheegtay in ay aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda maxkamadaasi kiiska badda ee u dhaxeeyo Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa la filayaa in natiijadii kama dambeystay ee lagu dhawaaqo maalmada talaadada ee nagu soo aadan balse warbaahinta dalka Ethiopia ayaa arrimahan aad u falanqeynayay iyaga oo aan la garanaynin waxa ka galay kiiska u dhaxeeyo Soomaaliya iyo Kenya balse la rabay in ay ku ekaadaan gudaha dalkooda oo dagaal aad u baahan ay wali ka holacayaan balse kiiska badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan xataa warbaahinta caalamiga ay aad uga hadlayeen dawadayaal waxa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intan warkan mid ka xigo hadduu ee beedmo aan ku kulmeyno siyaasi nabad gelyo.